madaxweynaha galmudug axmed ducaale geelle xaaf ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa la xaqiijiyey inuu iskaga baxay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda ah maamulkaas galmudug kadib markii la sheegay magaaladaas ay ku soo wajahayo wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha soomaaliya sidoo kalena ilaa hadda aysan wax wada hadala ama kulan gaar aysan wada qaadan isaga iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha soomaaliya oo magaaladaas gaaray wararka ugu dambeeya waxa uu sheegaya in caawa uu ku hoyanayo magaalada godi labe ee gobolka galgaduud lana qorsheynayo in halkaa uu kaga sii tago cadaado uu gaaro wararkii ugu dambeeyey waa kan wariyana rijaal oo arrimahaas la socday madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed geelle ducaale xaaf ayaa galabta isaga baxay magaalada dhuusamareeb ee caasimada maamulka galmudug kadib markii la sheegay in halkaas uu ku soo wajahan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya xasan cali qeere iyadoo ay jirtay maalmihii ugu dambeeyey kala arti duwanaan u dhexaysay wasiirka arrimaha gudaha soomaaliya madax xukuumadda galmudug iyo sidoo kale madaxweyne axmed geelle ducaale xaaf oo ka taagnayd magaalada dhuusamareeb madaxweynaha ayaa waxa uu ku sugan yahay degmada godin labe ee gobolka galgaduud halkaas uu kulan kula leeyahay qaar ka mid ah waxgaradka deegaankaasi madaxweyne xaaf sida ay risaale u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug oo la socda madaxweynaha waxa uu ku wajahan yahay magaalada cadaado kadibna waxa uu kaga sii gudbi doonaa magaalada gaalkacyo iyo xarunta gobolka mudug halkaas oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka galmudug oo ay ka mid yihiin senataro iyo xildhibaano maamulkii ku biiray galmudug ee ahlu sunna wal jamaaca ee ku sugnaa magaalada dhuusamareeb ayaa la sheegay in dowladda dhexe ee soomaaliya heshiis la gaartay islamarkaana ay jebiyeen amar ahaa in mas-uuliyiinta dowladda dhexe aysan imaan karin magaalada dhuusamareeb taasoo madaxweyne xaaf uu aad uga carooday islamarkaana ugu dambeyntii keentay inuu magaalada isaga baxo waagaag waxaa naga xasuusana wax walba uu kusoo kordhaa arrinta la xiriirta galmudug kulamada caawa ka soconaya magaalada godi labe oo halka uu ku sugaya madaxweyne xaaf oo la tilmaamayo xubno ka baxay cadaado halka ay u tageen kulamada gaargaar halka caawa ka soconaya iyo weliba warar kale oo qusaya xaalada galmudug wax walba ku saabsan arrimahaasna isla barnaamijka dhacdooyinka caawa ee sagaalkii barka soo galaya ayaad ku dhegaysan doontaan macluumaadyo walba oo ku saabsan xaalada galmudug isla galmudug warkeeda intaanan ka bixin wasiirka arrimaha gudaha soomaaliya iyo madaxa xukuumadda maamulkaas ee galmudugna waxay gaareen deegaano hoostaga gobolkaasi hiiraan wasiirka arrimaha gudaha soomaaliya cabdi maxamed sabriye iyo weliba madaxa xukuumadda galmudug sheekh maxamed shaakir cali xasan iyo mas-uuliyiin kale maanta waxay gaareen deegaano hoostaga degmada matabaan oo halkaasu xiisad ay ka jirto wafdigan ayaa waxay ka ambabaxeen magaalada dhuusamareeb ayagoo markii horena sii maray degmada waa degmada la yirahdo gureceel waxaana ujeedka safarkooda lagu sheegay inuu la xiriiro sidii loo qaboojin lahaa xiisadda colaadeed ee u dhexaysa ama xalkaasiba ka taagan una dhexaysa xoolo dhaqato ku nool degmada matabaan ee gobolkaasi hiiraan dhowaan ayaa dad badan oo lix ruux ah waxaa lagu dilay degmadaas kadib markii dagaal halkaas uu qaabeeleed uu ku dhex maray oo dhul daaqsimeed iyo xooloba uu ka dhashay dagaalka waxaa la tilmaamaya wafdiga wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxa xukuumaddaba halka ay u gaareen xalinta dagaal beeleedyada ka taagan degmada matabaan ee gobolka hiiraan ciidamo ka tirsan kuwa amniga puntlandna waxay xireen wadaad caan ka ahaa iyo weliba xubno kale oo la socday lamana oga sababta loo xiray ciidamada ammaanka ee magaalada gaalkacyo ee maamulkaas puntland waxay xabsiga dhigeen odayaal ganacsato iyo weliba culimo waa wadaad caan ka ahaa magaalada gaalkacyo dadka lagu xiray magaalada gaalkacyo ayaa waxaa 17-kii bishii juun waxa ay magaaladaas kaga dhawaaqeen in ay sameysan doonaan urur diimeed ayaga u gaara hase yeeshee ciidanka ammaanka ayaa xabsiga dhigay saddex qof oo ka mid a dadka hormuud ku ahaa shirkaasi ka dhacay gaalkacyo gaar ahaan qeybta waqooyi sidaa la tilmaamay sababtaas ayaa loo macneynayaa in hadda xabsiga loo dhigay xubnahan oo wadaad caana uu ku jiro xubnaha xabsiga la dhigay ayaa kala ahaa ganacsato oo nin caan ah magaalada laga yaqaano oo maxamed yaasiin cabdi la yiraahdo iyo xubno kale dowladda maraykankan waxay dib u dhigaysaa qorsheheeda lagu musaafurin lahaa ama musaafurinba lagu sameyn lahaa xubnaha soo galootiga ee soo galaya maraykanka waxaana dadkaas qeyb ka ah soomaali maxamed cabdiraxmaan ayaa warkana dhammaystiray madaxweynaha dalka maraykanka donald trump ayaa waxa uu dib ugu dhigay qorshe cusuba oo lagu musaafurin lahaa dadka soo galootiga ah ee ku nool dalkaasi gaar ahaan kuwa sida sharci darada ah ku jooga dalka maraykanka
go'aanka musaafirinta ah oo soo baxay maalin uu ka hor ayaa madaxweyne Trump waxa uu muddo 2 toddobaad ah oo dib u dhigay qorshaha musaafirinta ah isaga oo sababta ku sheegay in uu aqbalay codsi uga yimid mudanayaasha xisbiga dimuqraadiga. Maanta oo xad ah ayuu bilaaban lahaa howlgalka ay ciidamada ammaanku ay ku beegsan lahaayeen dadka sida sharci darrada ah ku jooga dalka Mareykanka, waxaana dadkaasi ku jira dad Soomaali ah, hase yeeshee madaxweyne Trump oo dib u dhigay 2 toddobaad. Dad badani oo Soomaali qayb ka tahay ayaa aad uga naxay go'aanka maalin uu ka hor ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Mareykanka, walow 2 toddobaad uu dib u dhigay, balse aan weli la ogaan karinin go'aanka kale ee uu qaadan karo. ومساء يا محمد قادست الدعوة اللحرة تكيس كجواد يرد اللي جود لي قال كعيا عاش إلياس يا مركل الدبلوماسي وحن لجوب هذا الصراح إن دعوة داس حد اللي جود قراه لا دميسر لكن محكمة وحاي شكتي إن كيس كان مركل اللي دقي صدره أحمد تيفو يا سيد مصرية محكمة دا رافان كجبل كنقال مامل كبونسلان يا مانتا وحدا marka leh waxa ay dib u dhigtay qaadista dacwada rag loo haysto koofsigii iyo dilkii Aasha Ilyas Aadan. Saddex rag ah oo loo haysto koofsigii iyo dilkii Aasha Ilyas galkacyo loogu geystay ayaa horey xukun dil toogasha loogu xukumay, ha yeeshee waxa ay qaateen Racfaan. Maanta ayaa maxkamadda Racfaanka gobolka Nugaal waxa ay go'aamisay in kiiskaasi mar kale la dhageysto maalinta Arbacada ee toddobaadkan, kadib markii ay maanta dhageysatay warbixino dheeraad ah oo kiiska la xiriira. Shalay oo Sabti ahayd ayaa loo ballamay in lasoo dhammaystiro cadeymaha la xiriira raggan si dacwadooda ay u soo gabagabowdo. Ayeeshee falkan koofsiga iyo dilka ahaa ee la isugu daray Aasha Ilyas oo ahayd gabar 12 sano jira ayaa dhacay bishii Februari sanadkan, waana kiiskii loo xukumay saddex rag oo lagu eedeeyay kuwaasoo xukunka Racfaan ka qaatay, balse waxaa la rajaynayaa in Arbacada soo aadan mar kale go'aan ay ka gaari doonto maxkamadda Racfaanka gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. markana shabeelaha hoose howlgal lagu soo qabtay xubno lagu shakisay inay ka tirsan yihiin ururka shabaab iyo ciidanka amaanka waxay ka sameeyeen magaalada yiraahdo Janaale. Warkaasi warka la xiriiray ciidanka dawladdu waxay la wareegeen deegaanka hoosaga degmada Baraabe ee shabeelaha hoose ka tirsan halkaas maamulaha ugu dambeeyayna ciidamada amaanka ay ka sameeyeen howlgal lagu la dagaalamayo ururka shabaab. Abdulqadir Jakarta ayaa sidoo masraya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa saacadii la soo dhaafay waxa ay howlgallo ka fuliyeen deegaan hoostaga degmada Baraawe oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay hore ugu sugnaayeen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Howlgalkaas ayaa waxaa horkacayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax, waxaana ciidamada Al-Shabaab kala wareegeen deegaan lagu magacaabo Xarshanley sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgal aan ku gaarnay deegaanka Xarshanley ee degmada Baraawe, halkaas oo Al-Shabaab ay ka soo abaabulayeen falal lagu dhibaateynayo shacabka caasimadda Koonfur Galbeed, waxaan uga mahadcelinayaa ciidamada ammaanka howsha ay ka hayaan gobolka. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa ciidamada Danab oo Al-Shabaab ka saaray deegaanka Ceelsaliini ee degmada Marka, ayuu yiri guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax. ciidamada ayaa sidoo kale waxaa guddoomiyaha uu sheegay inay sii wada doonaan howlgallada ay ka fulinayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ilaa iyo anta Al-Shabaab deegaanada ay ka maamulaan gobolka Shabeellaha Hoose laga saarayo. howlgalka ciidamada dowladda kula wareegay deegaano cusub oo ka tirsan Shabeellaha Hoose ayaa sidoo kale wuxuu ku soo adayaa xilishale howlgal ciidamada Danab ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Marka ay kula wareegeen deegaanka Ceelsaniini ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo la sheegay inay hore u sugnaayeen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. dhinaca kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xalay howlgal waxa ay ka sameeyeen deegaan hoostaga ama magaalada Janaale ee isla gobolka Shabeellaha Hoose. howlgalkaas ayaa waxaa la sheegay inay ku soo qabqabteen dad u badan ama dad beerali ah oo gaaraya 20 ruux, kuwaas oo ku sugnaa beere ku yaala agaarka magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. ciidamada Danab iyo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan waxay maalmihii la soo dhaafay waxa ay ka fulinayeen deegaan iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la xasuustaa inay la wareegeen deegaanada Sabiib,
aanole bariire oo dhamaan ka watirsan gobolka Shabeellaha Hoose halka 24 saac ay la soo dhaafay sidoo kale ciidamada danab ay la wareegeen tuurooyin hoostaga magaalooyinka Baraawo oo ah xarunta maamulka waa xarunta rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed iyo waliba magaalada Marka oo ah xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxaana saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee shaca ka qaadeen inay ka go'an tahay ciidamadooda in ay guud ahaan ay la wareeyaan deegaanno iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab Al-Shabaabna waxaa lagu weydiiyay inay gubeen ceel biyood ku yaala deegaanka liira ceel Siilin oo ay ciidanka dawladdu dhawaan ay la wareegeen. Ali Xasan Cali ayaa warkan na faahfaahinaya. Gaashaan la Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Jiinaqaar taliyaha ururka afraad ee ciidanka danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed kana howlgala gobolka Shabeellaha Hoose ayaa wax weydiiyay u soo jeediyay Al-Shabaab. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay duugan kana gubaan ciilbiyoodida ku yaala deegaanada ay gacanta ku hayaan kuwa ay shacabka ku nool deegaanadaasi biyaha ka soo dhaansadaan. Waxa uu tilmaamay in ay iminka qorsheynayaan in shacabka ay u qodaan ciilbiyoodyo ay ka dhaansadaan biyaha si ay noloshooda sidii hore u soo laabato. Waxa uu intaa ku daray taliye Jiinaqaar in deegaanada ay kala wareegaan Al-Shabaab aysan isaga bixi doonin oo ay sidii ay u qabsadeen ugu sugnaan doonaan. aqbanay ee sirini ay ku ahay main road ah ee maxaa jira ay isku dayo guud ah ku sameeyeen dadka shacabka marka ay koodana ay si xoog ah u qaataan awood marka uu sheekeen shacabka shacabkuna diiday in laga qaado sida ay gacanta ka haysan iyo lacagna ay ku bixiyaan inay shabaab wax siiyaan ama taageeraan waxay ka gubeen ceelka biyaha waxayna ku kalifeen dadka inay ka barakaciyaan deegaanka dhan dadka ceel sirini ku nool waxay u soo arortagaan maxaa jira meesha la yiraahdo lambar konton iyo degmooyin iyo tuulooyinka kale ee dalka. Marka insha Allah waxaan qorsheynayaa inaan si degdeg ah u keenno ciil biyood una sameyno waxa jiraa nolol wanaagsan dadkayaga shacabka Soomaaliyeed waana ku mahadsanahay shacabka Soomaaliyeed sida xagar la'aanta ah ee ay noo garab istaageen kulana diriireen dadkaas sabadkan dhamaantoodna sida aan u tagnaa ma joognaa hadii Allah uu daraadaa shalay ayay ahayd markii ciidamada danab ay la wareegeen deegaanka Eelsaliin oo dhanka waqooyi 20 km ka beegan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu dambeyna doorasho ay mustaqbalkiisa ku xirantahay madaxweynaha markan talada haya ee Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa maanta ka bilaabatay magaalada Istanbul. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo ay weelinayso xaaskiisa ayaa maanta waxa uu codkiisa ka dhiibtay doorashada ku celiska ee duqa magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi Istanbul. Doorashadan maanta uu bilaabatay ayaa waxaa la filayaa in ay in ka badan 10.5 milyan oo qof oo ku nool magaalada Istanbul ay codadkooda ay dhiibtaan doorashadan ku celiska ah. Madaxweyne Erdogan waxa uu tilmaamay in dadka reer Istanbul ay sameyn doonaan doorasho wanaagsan inta ay doorashada ay socoto. Doorashadaas ayaa waxay bilaabatay 8 arrimo ee saaki xilliga Turkiga, waxaana sanaadiiqda codbixinta la dhigay 39 ka mid ah degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Istanbul. Masar Imaamul Nikal yiraahdo oo ah 49 sano jir kana tirsan xisbiga caalamiga Republika ahaana maayarka degmo ka tirsana Istanbul oo lagu magacaabay jira Bayrit ayaa ah ninka tartamaya. Waxaa la tartamay nin kale lagu magacaabo Masar Yaldini, kaasoo ka mid ah aasaasaha xisbiga Masar Erdogan AKP, wuxuuna dalkaas hore usoo noqday ra-iisul wasaaraha dalkaas inta u dhaxaysa 2016 ilaa 2018 bishii February. Ayaa waxaa loo doortay afhayeenka baarlamaanka cusub, wixii intaa ka horeysana waxa uu soo noqday wasiirka gaadiidka iyo isgaarsiinta ee dalkaasi. Doorashadan ku celiska ay ka dhacaysa Istanbul ayaa waxaa la sheegay in ay ku xirantahay mustaqbalka hogaamiyaha markan Turkiga hogaaminaya ee Erdogan.